waye bismi illahi rahmaan rahiim dooda waxaan ku eegaynaa marka dadweynuhu soo qabsan karaan qadka telefoonka seedu aragta raggii farmaajo afgimbigiisii ka hortagay ee roobla badbaadiyey in ra-iisul wasaare roobla uu dayacay oo dhammaantoodna ma taqaanaa mushaarkii laga goostay xeerkii laga wada qaaday iyaguna ay dalkii isaga baxsadeen isaga tageen iyadoo weliba maanta la leeyahay hadda rag kaloo saraakiilahasii dhintaan oo sacda oo shabaab ha horumaran dagaalka arrintaasu seed u aragtaan maxamed casan ninkii farale ee ninkii lagu yare ee sacad ee ciidanka waran haystay imaaraadku isaga cararay nin kaleeto muhiim ahaa oo ra-iisul wasaaraha amnigiisa haystay madax ka ahaa nairobi isaga cararay raggii sacad xabse iyo casa sheekho bannaankay dhigeen fila soomaaliya markaasaa kooxdii farmaajo iyo qosl way qosliyaa maxaydi ku dhacay maxaad naga faa'iideen waa qoslayaa haye maxaydi ku sameeyeen haye marka su-aashu waxaa wey sad u aragtaa marka dadkaas siriyankan daadinayaa waxaan rabaa hadalka in la kala qaado meel uusan jirinna hadalka in loo dhigo ma haboono waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saraakiisha madaxtooyada joogtay oo madaxtooyada ka dagaalamaysay oo sacad oo aad sheegtay inaad arabaabdid annagu waa naqaanaa saraakiishii halgantay cagajaba ugu weynaa ninkii amniga taliyihii amniga haystay xafiiska wasaaraha cagajab cabdifataax cagajaba ugu weynaay waa carre roobla nin ogaadeen la yimi xabsa nin ogaadeen meesha la yimid ninkii xilkii waa laga qaaday xasaanadii waa laga qaaday mushaarkii waa laga goostay gunnadii haye nin horta waxaa la yidhi afgaroocnimo ninna waa kugu dirtaa ninna kaama celiso daahirow anugu waxaan kaa fiirinayay meel sare maalmahaanna waxaad ku meeraysanaysaa meel hoose local ah ma garan karo waxa ku dhexlumay iyo waxa jira iyo ma aqaano si gooniyan lagula soo hadlay dagaalka maanta abargidir ay ku jirto ama soomaaliyo idil ay ku jirto waa dagaal nimanka argagixisada ah dadka haja ha wareerinaynaadeer dadka eelka ha isku dirin marka mabduucaad ka baxaysa sooma adiga mabduucaan ka hadlay see kula taha wey waa inaad ka jawaabtaa mabduuca ha ka bixin aniga adiga iima yeerinaysa sa u shaqaynayo sidaa u shaqaynayo waa brofeshinkeyga sidaa waxuu arkaya xogtaan haya waa brofeshinkeyga ado waxaan rabaa mabduuca inaad ka bixin dadka jaahilnimada waxa wey ugu waaweyn qof baa u soo garaysaa debayd wata isagii waad waaninaysaa meeshaan waana ma taallo meeshaan faataxa ma taallo meeshaan ishu baa laga hadlayaa ishuga ka hadal mabduuca gal waxa aan ka hadlayo saad u aragto haddii raggii waxay tiri carbaw fiiriya ducfurnimada kugu jirta waxay tiri ninka magaciis sheeg waa ku sheegay rag yaa ka mid a maxamed xasankii ciidanka waran haystaa ka mid a cagajab baa ka mid aan ku yiri ragga halkaa laga eriyey ee maanta sida raba laga yeeshay kama jawaabaysid meel kale ubood waxaa leedahay meel hoose kale meeshaasu adigaba dhalal meeshaasu qabiilkayga maaha qofka xigaa siinaya hiiraan kasoo bax mudka iiraan wax baawarka wada ma adiga may waa ku salaama daahirow waxaa leeyahay horta nimankii soo halgamay ee maanta guusha filada lahaa in banaanka lagu daadiyo waxaas waa fadeexo marka waxaa leeyahay madaxweyne sheekh maxamuud iyo xamse waxay jecel yihiin kuu bahdilay inay caliyaro calina meesha kusii haystaan waxaawe xafladii u baashaalo isku soo sawiray isagoo qoslay shalayna turkii kacaana dadkii u halgamayna ee meesha daadiya waxaas fadeexay ku tahay waxay ku dhahay ma taqaanaa markay ku sheekaynayaan ducfurnimada ku jirta anigayaana ani hawiyaana hawiyaanka ah habargidaanka habargiyaanka sacdanka ah waxaa lagu dhahayaa raggii aniga aan ka midka ahaa ee xasan sheekh u dagaalay ee roobla badbaadiyey waxaa lagu dhahayaa meela hoose ha ka hadlin meela hoose ha ka hadlin anigaana ani dameerana wax walbo jira waa inaad ka hadashaa adiga ma fahantay bicoose wixii jira waa laga hadlay soomaalida in la dulmiyo jecel yihiin kuwii bahdilay hadda haystaan ani waxaan dhihi lahaa xamse iyo maxallaha iyo xasheekh maxamuud kuwa idin bahdili waa haystaan dadka dhiigidiishu oo filada a ku imaadeen madaxooda waa inay kor usoo qaadaan oo aa weynaysaan teeda kalena maxalle waatu dhe madaxweynaha wax la arsanaa iyo wax la sameynaa wax la burinaa malahane haddii ay run tahay dee taliyaasha ciidamada iyo dadkii oo tiam nabadii noolla la bedelay maadaama dadkaas la bedel dadka lasoo halgama waayo loo bartilmaameysaday tan kalena waxaa leeyahay
سعد برتلماميت كو صعد قال مودق يو مقدش محيط هاي ها معيها اللي سعد كان ما حالك الربع سعد كعبال قد مو حالك دقيا إن لقوا ذي إريا مركز الجوغان قال مودق لقود أبيوسو في الصومالي قده لقود أبيوسو سعد با هبال قدر سعد با رجل يقوي هو حسيق ما أنت مدحوينها صار أيها مدحوينها صار أما ما حصل الجروب سه هذا أما أبش البقاري ودوار رجلها أسلمان أما أهم الفقير جي سه هذا أما الرئيس الوزير روبلي العدالة هذا رجع أقول أذك ما تحسق بالحوي إني ما الصاري كل إلى الله وهم رجع ها لكن ما دام هذا اللي يقوله وسيره هم رجع درا وفقط يجي على الرواء الله قف كان يوم وحق الصاي فالسبيكر ما لا ينقل كرب الموج موتك هاي وقتور هاي وحالي يعني ما دام هدد قولي وسيرة ضدك وقبضان مع الارجي قاركا اللقول ليه دولة دان وضد هبر قدر هو ايقال رواينا سراكيشو دي ضدك وضحق ودعيان تاذك لانا حمسوات قانا قف والبمرك وماذا قف كيسو كيس دا محشق محمودة هذا محمسة هذا قف والبو قف كيسو باش فوقرتا ضدكي هوري هالقماني إلاو وقالت كي مد متلادة ضدك بيو فيري صوما علي دو حق وقال متقانا قفك سيد الدونو قفك سيد الدونو هاودقمو قفك سيد الدونو هاودقمو نيجيسو واحد وقال الصومالي كل ما راح قفك هل كان كيسو لقوم حرمي ادي اد قفك ماركو ودنتو كدب صومالي دو ويب نعبين بإنا دعسان يجعلين ما فانت هاد نمحلها يقدومي علي يرى علي وسجاشن كسس وسعينا وشلا ما درعت تركي جوا عاو حفلة قصلا دل يرضي شلا وعينا ما أنت قصلا كوي بدحتو يدي يو ما أنت ديمقراطية دي يو محلة لغو إماضيني هرمركة يدول ده دي بقول تاني دوالة ضيع وحص بهي كم من تاي سياسة حمد الصومال قف قراطية دي يو آه ما يمشى فيري ما أنت هدي رجس سعد الرابلي رابلي في تيسا قرطة فيري رئيس الوزراء الرابلي رجل بتباديي سراكيش بتباديسي أو ما تشرب إرهاسريان أو فرماجي إفهد تيم كسر إرهاسريان سيبو كو أقبلي يا أما أبقى لها هذا أما هبرق لها عم بعد عدها هذا أما الدارو ها هذي إنت كستو أقعد سي عفيس كليد يوكتي إيه في الصومالي قديه سيبو لفو شي باسوكي إن ما تبناك لا تورو ده تعزو عيني جيكو نقول يساقف كالتاقاري على سي كريم بقى سجن مركو حفيز كبحة وحال ربي لدتك وحوم أوجي دتك وحلاوة ليتين نبض ينالي إنه كدر دار مسيد على عدالة وكل هذا دقف موضوع هذا نوجوجا لكن سجل ربي إنه ليس أنتو دياري دتك وكدر دار مسوي سجل هذا البرتيل ما ميت سنة يقول لي مركو ما عشت ولا قرحين ربا مركو حفوش يجي سين دتك يسكل يا عين وقربي يسكل يا عين يسوق طه سجل أمني يسني عليك شحتة أها ويا قرن جعل سيا قرن جعل هي قرن جعل هي ويا هي وحسيني يا عكاش عكاش كسر محمودك السلام عليكم وعليكم السلام داير داير ما لمغلق معايا سلامي يا قرن جعل كسر كسر قرن جعل هذا هذا هو مغلق يا daayir oo dad maqlayso dhigaha ugu jiray maana earphone kaaga qaldanaa ee neew aad baan ku salaamayaa adiga dhamaan ee asxaabta ku kor saaray asxaabta walaalaha hoos joogo arinta aad galay barnaamijka caawan kula jaalayeen gudareen kara waanan fikirkayga waa ka diiban kara waa arin muhiim ah waxaad ka hadlayso mar walba aad siyaasadda ka hadlayso waan jeclahay dawladda federaalka tan maamul goboleedkan ee qof walba inta deegaanka degan bay u taalaa marka arinta aad ka hadashay waa khald waan dhaleeceynaya dad soo halgamay ee matqaana usoo halgamay ee dalkooda in matqaana oo magac iyo muuqba leh saraakiil ah in laga qaado xilkoodi horta waa qalad aad baan ugu dhaleeceynaa mana fiicno inay sameeyaan ee tan kale waxaan rabaa inaan ku sheego waayay ay doorashada socotay ee ninka odag ahay uu kusimaha ahay gudoomiyaha baarlamaanka kusimihii uu ahay matqaana ee golaha shacabka odagii matqaana adeerka ahay ee ninka weyn ahay absolute uu ra'iisul wasaaraha waa oo matqaana doorashada oo asaga doorashada waday waxay laba nin oo socday ahaayeen markay ka degeen xilki sacad xilinka uu ku lahaa markii la waayay dawladda federaalku waxay ku lahaayeen wax badan ma taqaan ama laga filayay laga waayay waa tii la sacad waxba kama faa'iin dawladda waa loo way u halgamay laakiin waxba kama faa'iin marka already waxaad ogaataa dawladda nimaatinkeedii sacadku sacad waxba kama badan ma taqaan dad kale kala sameeyeen wali way oga leeytaan
marka waxaan laga rabaa dadkii laga rabay inay wax meel mariyaan ee arrimahaas ma taqaana hadii Soomaalinimada ay ka tagto hoos aad u hadlayso dadkii la rabay inay wax u qabtaan waxay innakii roob lahay oo loo hanweynaa ee dhibaatada loo garab istaagay dib walba u qabsanayay la garab taagnaa loo dhimanayay dhiigga loo shubayay asaga laakiin ma fahmin mana dareemin marka kulli way iska imaan doontaa taasi waxaan leenahay dowladdu waxaan leenahay isbeddel inay sameeyaan war waxaan raba kariya hadduu xitaa xilka ka qaadayo fiiri haddii xilka qaadayaan raggii soo halkamay raggii soo halkamay waxaan rabaa in mataqaanaa aliista xitaa ciidan iyo mushaarkooda loo dhaafo ciidan ilaala ahna la siiyo saa ciidanku waa la siin karaa mogta laakiin ciidanku waa laga qaaday mushaarkii waa laga gooyey raggiina dibadda iska aadeen roobnana waa iska aamusay waa faraxsan yahay caawa abaalkii dadka soomaaliyeed ay ku lahayn sacadka maxaa dhaca markastay halgamaan sacadka maxaa loo baabi'iyaa niw sacad horta niw aad baa umaadsan tahay daahir waxaan anigu leeyahay keliya sacad ma haysantay ummad badan oo soomaali oo maanta social media ana ka hadlayna ayaa howlahaas haastaan oo xil laga qaaday usoo halgamana dowladdan u dhintana oo xil laga qaaday jiraan saraakiil sasaro badan baa jiraan keligoos maahan laakiin dee adigu waxaa weye waxoogaa waad muujisay oo waad garanaysaa tan kale saadku maadaama ay ra-iisul wasaare ahaayeen gudoomiyihii baarlamaanka marka iyada kusimi ay ahaayeen ayaga la rabay inay mataqaana barnaamijkaas ay ka muuqdaan qof walba qofkiisa isaga difaacanaya marka hadday difaacan waayeen inaad yar waxaa lagu durdurinaya marka taasna waa ku dhaleecaynayna waana ku eedaynaynaa insha allah dowladdan waxaa leenahay ha samayso reshuffle oo isku mataqaana ciidamada iyo saraakiisha isku dhafto si cadaaladna wax ku qaybiso arrintana arrin soomaaliyeed ha noqota laga daa baasha inay dhac karna tagadana maasan tahay way okay isadow asalaamu calaykum waad salaamaya dhammaantiin waxaa mawduuc rasmiga ka hadashay boqta kale oo hawi uu leeyahay waxay tahay ninkii halgamo waxaa loogu bedelaa loogu abaalgudaa abaalmaanimo waa wax iska cad waaya daahiro raggii waxaa la eriyey raggaas oo sacadka oo madaxtooyada dhufaysada dhishinkaha ka qoto saraakiishaha waxaa la eriyey xilligu farmaajo joogo dagaalka socdaa la eriyey lamana soo celiy waxaa kaloo la eriyey 3,000 oo ciidama oo hawiye u badan oo habargidir abgaal u badan oo 3,000 oo saraakiishooda iyo ciidamadooda ilaa hadda mushaar la siinaa jiroo la eriyo waqtigaas waxuu naga doortay dadka dadka u liito waxuu naga doortay dadka dadka u doqonsan waxaana kuusoo gudbihaa nabadsugidda raggii laga ceyriyey ee hawiye ee ilaa hadda mushaar qaaday militariga raggii laga ceyriyey oo ilaa hadda mushaar qaada oo halganka ku jiray waxaan kusoo gudbinaa liiskaas habeenkala barnaamijka sameeye waxaa haleysan wax yar ma aha waxaase haleysan nimankan sacad siciid waa loo laba naqday galmudugaa lagubah dilay shalay tanasulki ayagaa dhiseen ayagaana tanasuliin axmed qoorqoor markii ninka la yihaahdo wasiir qarfaan sabriil oo isku dhuftay nimanka la yihaahdo alsun shibshaakir iyo ninka la yihaahdo xeef ducaale markuu isku dhuftay maalinkaas wixii ka dambeeyey waa talamsuliyey xeef nin oday u ahay waa talamsuliyey suxumaa loola dhaqmay waxaa lagu bahdilay ninkan la yihaah qoorqoor oo iska gaanir ahay oon aqoon lahayn marka daahiro wax halaysan wax weyn waaye waana cambaarahayna midda kale waxaa la yaabanahay hadda anaga kacdoonka shacabka muqdisho waa ogtahay 5 sana halgamaynay dadaa nooga dhintay dadaa la xiray wallaahi bilaa talaa dowladda xasan sheekh oo halgankaas ku guulaysatay hal mar nooma yeeri maxaadi ka dhintana ma dhihin banaanbaxyaan samaynayn maxaadi ka dhaawacona ma dhihin marka waxaa dad badanaa la yaaban balwaan iyo cabdiqaadir boos sababta uu adigu waa wadna adag tahay anigu waa wadna adagah oo gadaal maaragtay inaan fiirinaa rabnaa laakiin waxaa rabaa daahir oo caawo fursadda inay ka faa'iideysto oo aan laga yeelin dadka xilka noo haayo ayaa laga rabaa saraakiishaas soo halgamay oo xilliga farmaajo la kala eriyey
oo dagaalku markuu socdo sidii loo eriyay Soomaa noqono qaar ka hor la eriyay marka waxaan warkeedu ku soo gabagabeeyay daahiro arintaas in loo istaago waay mid halgin kaana in dabar jibiyo ma aha halgin kan waa socona oo waa la dagaalada shabaabka way dadka raacay way waa ma santay way way Soomaal ku in hayso loo abaalgudkeena waxa waaye maanta tan uu noqday marka hadaan sacad nahay waxa dhihi lahaa wixii dhacay horta waa dhacay waxa dhacay lama soo celin karaa qaymaqta laakiin from maanta ay taagan tahay laga bilaabo maanta nin sacad Cabiid Maxamed dhiiggiisii u daadan ama hawiyo ahaado ama jinni kale ahaado magac Soomaaliyeed ahaado iyo dhiiggooda ku daadan maanta wixii ka dambeeyay ma fahmin ma waxa bayaabla sacad ku aragtay godoba galay in maanta madaxweyne xal siyaaq iyo rasaar roob ay galo waayeen war nimo kale halgan kaan ay galeen warag badan saraakiila jiro qabiil kasta oo abgaalo habar gidir leh oo halgamay kulligoodna waa laga saaray meesha wax mudnaan qof kasta soo halgan wax mudnaan lama siinba mudnaan malaba markaas raggi baa ila soo hadlayo dibadaha ayagu cararay dareemay u soo wacay ka waras waxas ka dhaqan xumada adeero waxaan waqti iyo diig iyo maal aan ku horay dad aan abaal lahayn dad waa ka saa kursiga waa aragtay adeerkay Roble wuxuu dhahay waagi doorashada ay socotay war haduu madfac nagu dhaco oo anoo meeda meesha aan yaalo yaa laga qaadin u dhahay ilaa ay doorashada dhacdo anaga bartaasi qadiyad naga taagan tahay hadda saacadnaa ma fahmin hay anuu waxaan dhihi lahaa inta hadda wixii ka bilowdo haddaan saacadnahay ee uu yahay isfuulaan oo daarada isfuulaan oo aabood ayagana aabooda iswasaan aan ka dhex baxna nacalada ma saacad hadda sida muuqataa saacad waa toloobaya sababtoo ah waa muuqata saacadkii inta halgamay ee nafta hore ee dhiga hore oo dhabarac noogu weyna abaalgudku wuxuu noqday maanta garmudugna in laga takooro oo la go'doomiyo federaalkina filla Soomaaliya in laga caruuriyo wax saraakiilaha laga saaro marka ani waxaan arkaa saacad ra'iisul wasaarnimo ay ka tageen waxayna u tanaasulin hawiyinimo inay hawiyo guuleysto oo la gumaysan ma fahmi nin heraaba tahay dad nin habar gidir ah laakiin habar gidir inaan kala saarto wixii habar gidir ka maqan oo ka wada maqan ina si la yaqaan oo macnaa si habar gidirnimo inaan noogu wada duusho waa niyo habar gidir ka warabaya habar gidirtu kala fiican saleebaanka nimanka la yiraahdo rag u dooday leeyin sadar John darajadi laga qaado farmaajo laga qaado waa loo soo celi rag saleeban aan u soo celi ya saad iyo cayr wax u dooda male waxay balaay ku dhacday wey kuwaas way go'een saad iyo cayr saad iyo cayr cayrka waxa hoga naga roon dhaga laakiin caawo kaliye inaan waxa aan u wado qad waa ku dhigaysanay ilaa ma qadleef soo gashay ilaa hadda marka maadaama salaaman wax u dooda leeyeen cidda cayreen wax uma dooreen cayr iyo saadna mar warigood ma kala hari jirin inaan xuquuqda cayrna ku darto waayo tiradani hadda cayr waa la baabiyaba cayr waa la baabiye Soomaaligu qabiilka kaliya inta guri ee loogu tagay aruurtoodii iyo haweenkoodii iyo maatadoodii inta la xasuuqay saraakiishooda la laayay magacsu loo adeegsaday soo magaliyihiin warilaas 2009kii ilaa hadda anaga wiilaan duugaynaa ma fahanta dagaal duugaynaa ay sida loo dhameeyay qof loo dhameeyay qabiil loo dhameeyay habargeed ma jirtaba sacadka lamaba dilinba sacadku waxay ugu fiican yihiinba maba la gumaadinba marka niyo xuquuq badan anaga maqan anaga dhiiggeennii iyo dalkeennii iyo hantideennii waxaynu dhanaa maqan cid ka hadashana male hal nin laga far wiilo laga wada dhigo oo taliya yaal iyo namsugidii la siiyay anaga cid ku qanacno male anagu qareenaana ma fahmi maya cayrku ragga soo halgaban Itoobiya ayaa ka saar burkaan yaa ka saar sharaab yaa ka saar cayr Soomaa hay waxay hayaan male guri wax allaale waxay horta cayr waxay hayaan male
عرق المدير سبع كهين فرا الوحيد كهين ما حصل على عريال لقد ما حصل الحوية محمد أنا كده شيء ما حصل ما صلاة نيو ما صلاة أول بحس فيه وين نحس فيه دمو جديد وما صلاة ما صلاة محمد أنا كده شيء أو إحسان فلية خوف أنا جم مكان خوف ده مركب كلي أنا هودين مركب أنا نيو أنا وايد في سفير داي نتكي لنا وكو وكو وايد فيري نيو أنا قعدان جفوه سكها الله صعدنا نيو قضوا عن قلني وأكو دقارة بيلني وأكو حارة بيلني ما جا إني دكان أمريكا استنوت على واحد نقول رق مي واحد صعد قاعدة كرم معها واحد قال مين نقول رق منا صعد ما قاعدة كرم فيري مرك اللي فيري سلايمان مركو فرحان قرر لك أول إنتي معلم هذي كاسين حلكيس يا صعد مركو قاعدة تقال إنتي قف كوب بدل له وكيس سوائي هذا كاسين ولا قد جيو أي تاسي محلا ما أنت كوسي نص على أو كفر ليه تريها أنا بس بده المدق المدق إن أنت لقى قادم مري حنا قارسية ما هو صحيح قرطه صار بتاعك فر ما جف له ماها مركع وعم كل إعلاني وقظ بالاري وقظ بالاري هبرك حقي هدي سلامان حقو ده تيستان إدي عيران حقو دي ما سلامان حتى حقو مستا سلامان حتى حق مناي مستا سلامان ما سلامان ما حق ده تيستان إيه ليش ودي الدوق أو صلوا الشوي قريه هذي بالجوبي وليش هذي قبله هنتلع في ضبطي أي كتير ركوا حريين حلاير حق يا استاذ سلام حوي ده قال كي كل جن شوال الودي حق يا استاذ حوي بقرقرة قريه استا سلام حق يا استا لكن أيه لكن أيه وين قال قل بضيهين هذا اللي هو سير يا استاذ سلام العدالة هي أبش البخاري لكن علي ومركلي نكلي دار علي سواد عارف وسير بكلين دولة صومالي ماي وقويدينا ألبر كليا عند نيو أرده هالقراص وحدي أبر كدينا نوصب رأيبك وشركة ووقت هاي شركة ويناية ضحي واحكا جرمالي نيو قرقر لك قرقر واقفهم لكن يسي هالمر باعن قبا أنيقا هالكيرو قبو حواي نمانك أسعادي وقا مركز قدل قابنا قرقر سديد بولادا وحرت نكلي دا داري على سوو ما كان السينا مركزنا دور الشكو دا دعام ساعدة adoo go maalka asku dul qaadno adoon habir gidir kala saarin oo halgan kaan halgan awl booran u gali jirno walaal ila maalka ciidida halgan ku jirno ila dawladdi aad aad halgan ku jirno marka waxaan qabaa halgan keenna in macnaha oo meesha ka sii wadno marka nimankan is dhaafina hada duufaan socoto duufaan dariiq looga dhamaato ma soo jeesan niyo waxa ugu sheega caaw waa bishu waa meego bishu waa meego tayali tobuma qorqor nimankan asataa shaw soo mareen سدح منه الضرر للسيء وحاله العكس سدح منه قبصه ولا لو كان عسيه إنه حلس بوجرة وأنا ربابيني يا هذا العبور أدو سبب أنا ربابيني سدح حلس مني قاله تقدر لينه حلد بناها اللي وصل ديبي لعكسه سوقاتي وحلا يلا هذا حرنيرة لويرة يا عبور لويرة ما جت هذا جتان بيانا لنا هاي هويو يقطع الشدة ويلبن بيان بدن أو دخل دولمينا يانا هاي مرتن بيانا أنا قا وركي لما قلب هويو سكيت هورا هدي على البور لأوير وركا وحاء بكتير أبو وركا وحاء كتير صابتو هلجن كمالك إلا بالعوي وقولوا في كمال نصم راب لجود دي شيء إذا ماذا واتي هلجن كديب له علي لكن هلجن كهذا ملك لو كتير أنا قعدان حيرنا دجالك وكتيرنا ويرش إنه عاو حجوجان يصوم يبقى ورتي عن الحين حاجة سواء أورد فيري جعفر بحما أوكر جعفر إيو مرصدة يرقوا هذا إيو واسكع عالي دبلا حتى بحوان من دقال خلقوا أي هاي لكن نينك هذا انتر سيقول تغيي لو سمريب لها إيو بلان كان الناس سمية بل قد هالله مقع عبسيدها برقير أولا دقال كالشباب ويبا حس الجامعي وعد نوع سوموك حس الجامعي كعان تاس إبروي سوموك سلاما ما بقى دقال كيها كسو صاري ودور جبي قرقر لكن واحد كلها أذو حتى الدجال كنت شرته الدجال الدجال كبر الدجال أنا حتى واحد رأي أنا إذا فعلا هل حب أرتي إذا مسكحي ورد الدجال كمان قوري يا الله الدجال وقصة عطه يا سكوه جامناي شباب الله الدجال سوما هداها برجت قرقرك وجامنا حسي وحدا قرقر وعلى كده فيشان هاي لكن نيو نكلي هذا محل دار على سو أنا وإلى الله بدك نيسقال كي كتير نتقال
ويلي شهابر جير تبحان حوالله وتقانو حوالله حجيانو سهل سوق فيديو يا هل يري هذا نح حوالله عندك في السوق قلنا سبتوا أقول هابر جير كم أنت قال لهم كتير بقى قارو قارو كل دمر تمينا إيه بقى شيخو لعك أبو بع مش قدير بتاعه لعك كاش كاش القادة مش كاش شباب شباب عشورة ومدة إيه قادم بيقف كسيه يا كسر محمود ما يوقفك واحد كلا حلو يقولك everything واحد تعلي كرتين حتى أنا عاي كرتين everything يوقفك ولي كلا دائرة وصاحب هذا كوس سلامة هاي صح أوكي دائرة وصاحب هذا كوس سلامة نيكا ولك اللي بحه قرنت أكاجل بحنا نيو ما أنت جال سعد waxaysan qaban karin mala nisa sheegtay wadanka dhan ay maamulayaan ay sa qaban kara aqoon iyo maskaxna way hayaan neo ee taa kala daaro aan kula hadla iyo hadda xog waxay soo gaartay in xiriir maxamuud awallaahi inuu san inwaado dumiya maxkamaddu go'aanka ka qaaday oo waxa ka qaaday war adiga hadda kala عبد القادر عاير وي كاس نقا وحسب الدور توي ما لقى قال عبد القادر حلقي عصام شيخ عاك قادة يعني هو ما مقشي وايا عبد الفتاح يلكي او ريقو دالو اربورك ما لقى قادة اصلا ولا قادة حد نكا منوس اوال لهين حلقو جامعات دان السمد ومعالين كاها نكي ninki qorti kasta atka guu ay nur taas kulli waa ku xiga ninkaas niyo warkaas naga qor nur ka soo baxmuudka waa ku xiga iga qor haduu Hassan Sheikh aqal leeyahay ninki kabta qorti ka saaray nur ka soo baxmuudka ninka leeyahay nuro waa taqaan soo aanu nur hayr ha dayro shaqo gala waad salaama sultan gobol dagaalka ballaari intaas aan ku dhigi lahaa sultan ay thank you ay dayro ha dayro waad salaama ahmaqali ay dayro hortora qorqor soo qaada wargiisa qorqor karkar saaliya ma fahanti ya dayro ma magtaa dayro ha kar saaliya ogas waxa waa meeshii dadka ku maayo oo ka shidan yahay ala mar walba odiga kar sada ah macnaha in tidi kale waxa ma problemyada dib koonika abuuro mar walba garmiyo ma fahanti way meel walba dagaal ka socdo meel walba soo maalinta tago maalinta waxa way istaaga dagaalkaas way marka adiga aniga ninka soo qaan kar saaliya ahda macnaha in meeshii meel dib yalo mar walba meeshii u fiican mar walba ma fahanti way marka ninkaas abda ninkaas qorqor adiga macnaha adaan habargi uma qaan waa ma habargi arbo uma qaan aniga habargi uma qaan laakiin waxa rabaa in aan dadka absolutely waxaan ka soo daayay oo magac kar karsay loo baxsho in magacaas qorqor macnaha mardu ma loo wicin social media macnaha meeshii waxa hilib ka qalin yahay mar baada oo waxa u dara meel walba dad elbur dagaalka elbur ayo elbur la qabsan rabo dhawdahay waa ninkii yiri dib loo soo laabtay 3 milyan ee ka badan la siiyay hatta shabaab walaaksi ma fahanti ah ma qorqor wax soo qaadanaya waa meel kale waa ya maslaxa siya maslaxa ay soo dhaw
واحلى قامق لما له شاف سودو وادو هاي داهر وما سنتاي هاي حدا كور على هالغور فور مارتي ما قلت ساعة بدأت وحيانا بميسنا شاف في هذا ما يستقدوك حقا وحان ربا إنا صوماليد وشيغو وحالة لدقاشين يحي السنة والجماعة على الدقاشين يحيي سوفياشي ودنك أو دين تصوبري دقنك ونافنكوه قامين جري أيال الدقاشين يحيي صومالي إني فهمان وماشي وسعود باشا قور قورنا والشباب إسقارينا فهد ياسين وماشي وفريا وحان ربا إنا صومالي وشيغو يدولد صومالي وإنا مقارسيو ما ملك كل مدوك وانين السنة والجماعة إن لو دين هدي للربا إن شباب وانا ما أنت ورالك وكما واي هاي هاي تاليسة كصابح مود تاليسة مود كصابح انا دار كدار على السوء والسلامة مركو هوري لكن اليه هوية اليه هور بذر انا دار كقالي وانك السلامة هورتا لن كان قوقور لدورت انا عير محمد هدانا هاي هورتا قاد بنو دلمياي وصم ريب وادوغيد مركو حاف جوغي سو اكيد مكا أنا جو نوع ياري ولا لو معانو ساعدنا دباته ما يستع أنا جو هنا هاي ستع أنا قرقر دباته نوع جستميد مد لقياس كرارته معها مكا قرقر دباته وينو ذا جست ساعد يعيد بنادم كون عبي هاي داير على سو نادر هينا كل ريبين ما تسوق عاوم لمك اللي يسرور قبيل دن أو اللي يسرور قبيل دن أو هبر جذرة أو اللي يسرور وح أي حيان أو حلا أي صومالي كهير مجتبى ولا يقل مدغة سحيل كهين ولا في دلالك سحبه كهين قبيل دن او هبر قدر او اللي يسرور او رها القميال هل حبه ما هيا هاي كشه كهين داير او كله ادمان بزوله او كجرام بانت ساسوي ساسوي انا عقدت بانا قريبتا مركا فيري ابو عاير مركا بات ساعد بس ادود انا هدانا هاي سرور عاير هدانا هاي عقدت بانا قريبتا waxaad noqonaysaa nin kaliya reer koodo doodo inoo wada dood war hadda maxaal idin dooda marka idin dooda wax ka daba qeylin leeyeen chaw وحاس هوي يسكن نافي هوي أنا أبجاله وحبهين أبجاله نحن هذا اللي أبجاله وحي إيش شجع حسق موي اللي أبجاله وحيل هيا إيش شجع أنا كلا صار مسؤول كنا جوات هاي داير على السو مسؤول كنا جوات هاي عيد يصور بقضض المادر ده ويان أيقو حق أدو أنا ساعة كان ده عصو قاتي أو عصو قاتي الصعد وعصو قاتي ما دام قلوب قلين أبالكو سلوغو أبال نعي كلي يا وحي كوفي لانت واحد صوى الصعدة مركوا ما ستين وياي نكال اللي هذو يا ماشي يقول لهم أحمق اللي فوه هاللي أبايو تلسوي موضوع وانتقل على يا أبايو ها وين شين سودو ما يا سرور ما تشيله معناه حقوق ودو دار على بيري دار على حقوق ودو يا حقوق ولا مكان أنا قرأت عنه ذوي مكان ثورة دار مالك را ها مالك تا ترواني سلام يا وها بخص لا يرك أنت قدها ده هاي يعني وها الله يا دولدة رنتي ووها الله يا رنتي نيو ظاهرو أرتر هذا اللي اسمه صار نرتر مركوكو مدحوين قرقر مهم دكوا ضحى وياي قفك إنه أجي هاي إنه مدحويني قل مذقينه ياي مدحوينه قل مذق هدوية هاي قفك وإن هذا الكوي رهذا يمشى وسعطاء وإن هل الكيس وسعناي. That's the point. أنت أصلاً مهم معنا. طلبات حدي أنا كسر تجا قرار وحقبت كوسمي يوحو معنا يعني قوس سمي. نيو ظاهرو
shalay say ahayd waa ogeyd bal mudib ee maanta sida ay tahay maanta baawuurka soo galaya iyo baawuurka baxaayo waa shabadaysan yahay taarkidu uu leeyahay oo dowladda oo galmudug laga ogyahay baawuurkaas wuxuu u yahay wale warkaas xagga keenta information xagga keenta xagga keenta informationkaas informationkaas waa wax laba ogyahayba oo wada cad oo maanta dowladda ku salaysan tahayba daay aniga aan ku sheego haddaa ogeyniyo waa la yidhi hadday taan ku sheegaan aniga dhegeyso ana ku sheegay taarikadiga sheegaan dhamayso waa ogtahay maanta degadii hobyo xaaladda ay taagan tahay iyo horumarka ku socdo niyo daahiro saacad iyo ceer iyo saleebaan iyo saruur muhiimadda galmudug majority ahaan dadka meesha degan waa anagii waay maanta haddii nin adiga asaagaaga ah oo meesha fadhiyo oo walaalkaa ah waa inaa adiga aad ku taagan tahay horta taarikaa sheegta taarika galmudug ma laha taarikaa lasoo sameeyey waxaa la siiyey kun xaba waxaa la siiyey saleebaan kunna sacada la siiyey kunna waxaa la siiyey maryaxaan markaasaa dadkaa laga gadgadaa hoo ku dhigso wax isii aan ku qayla maanta hoo ku dhigso waa ku dhindhigsaayaan baabuurta taas taarika maaha waxaan kaloon ka yaabay walaalow adigu majib baa ku warrama mise ruxaama aan aqoon baa kuusoo warrama tikada hobyo dekedda hobyad ka sheekeynaysa xagay taallaa hobyo golihii deegaanka uu diiday qoorqool dhisay deked maxaaba gaarayaba dekeddii wuu mamnuucay wuxuu lama dhisi karo maxjirka xoolaha wuxuu lama dhisi karo wax kastaba qandaraas buu ku qaatay majeerteen iyo garaacad buu shir soo galay bisinesoo sameynaya garaacsi ninkan shabaab iyo niman shirkadaho ojilagal ceelbuur lama weeri karo ma adigu wax ma ogniya cayr yaa dhameeyey aw cayr sargaal ma noola shacab ma noola dhulsuma reebsay ulislaa jirtaa taqiina gaajaa loogu baktinayaa nima ma hurudaa mase qaybta qabyaalada masaa ku furan amay aan wax qabyaaladii ma furno walaa daayro walaa xaqiiqada aan ka hadlno horta hore hobiyo dhismadii ku socoto waxaa loo istaajiyey maadaama uu dhismada kuma socon xaggaa dhismaha ku aragta ani waxa la yaabana dhismahan aad iga sheekinaysa xagu yaalla maba arag hobiyo xitaa wax geeyey hal baahuro dhagax ma aragay dhismaha aad ka sheekeynaysa xagu ka bilowday degada way ka bilaawata hobiyo dhismo way taalaa waryaa ili dadkeena waad baabuurka